magaalada Burma caasimadda gobolka Awdal magaalo mashquul badan magaalo koreysa magaaladan ayaa ka dhigaysa dhowr cisho mashquul buuraha ku xiran iyo goobaha cagaaran ayaa sii qurxinaya quruxda magaalada haddana booqan biyaxireenka dhamuug booqashadaada Burma weli waxba ka dhiman السلام عليكم مقالكن ما توحين كي منا يا مجال هذا بورما برتاني مكان في سجن هاي وا مشا لقى جلو مجال هذا بورما ثالا ده محوي عن ثالا عصب برتان أيوم مقال كي إن شاء الله قبل عام دونا كسر هذا بورما هذا وحين تجنا ميد كميد أه سوق يدوق عنسن مجال هذا بورما وحكس هذا دغدغة أدو بدن halkan waxaad ka helaysaa wax kasta oo aad baahato darka khudaarta cuntada ina mariya aan qusno magaalada Burma magaalada Burma asida aad iyo aad lagu cunaa aniga iyo aadqani aalin waxaan dalbanay asid marka asidan dadka qaar baa ku casheeya qofkiiba afar xabo ayuu caawa qaadanayaa waan dubanaynaa meelahaasa la tegaynaa marka weliba magaalada Burma dumarka ayaa xasiida duba xagan gabadhaa ku dubaysaa xasiid dadkaasoo dhan xasiid bay iibsanayaan xagaashisha gabadh kalaa ku dubaysaa markan waxaan isku day doonaa in aynu dhex lugeyno magaalada Burma suuqyada waaweyn iyo goobaha ganacsi ninkii caalin iyo damar ayaa maanta dhex lugeynaya magaalada Burma magaalada Burma waxa weeye magaalo aad iyo aad u weyn dadkeeduna ay badan yihiin imika waxa weeyaan suuqii tokyo arrimo dhaaftay labeetan kii duhurnimo ayay u dhowdahay marka xilligeen waa xilliga ugu jaamka badantahay magaaladu socodka baabuurta dadka marka imika waxaan joognaa suuqii iyo meelihii ugu dadka badnaa waxaan isu dayaynaa in aan dhex lugeyno magaalada Burma idinkuna aadna la daawataan qaabka iyo muuqaalka magaalada Burma iminka wadadan aynu ku sugannahay kema arkaysaa kema arkaysaa waa nigu saadigay sarke halkan ninka aynu joognaa waxa weeyaan nasi saamicii iyo bartamihii magaalada Burma halka qaadka wiiiga ninka qaadka iibinayaa leh waana idinka duubaysaa nasi saamicina wakaas sidoo kale wadada waxay tagtaa jaamacadda weyn ama jaamacadda camuud marka waxa weeyaan mid ka mid a wadooyinka ugu waaweyn Burma wadadii tegaysay jaamacadda camuud hormarisay mise jaamaca laba wado waxaa jira midna koonfur socoto midna waqooyi socoto marka mid waxaa la yidhaha waxay socotaa hoos waa tan imika aynu taagannahay marka tu kaloo iyaduna waxay jirtaa galbeedka iyaduna u socotaa kor marka waa labada wado midna kor bay socotaa midna hoos bay socotaa Burma waxay ka mid tahay magaalooyinka anigu aad iyo aad u jecelahay markaan ka hadlayo dhanka cimilada iyo dhulka ay ku taalo buuro leh iyo jawiga ku xeersan magaalada Burma waa mid aad iyo aad qurux badan ninkana waa nin caana xagaa khudaarta ku iibinaya halkan ciyaar baa ka socotaa caasimadda gobolka Awdal Burma marka fataatiri waaweyn ba barta lagu ciyaaraa magaalada Burma anigaa ku ciyaarna kawarane bashan bashan ciyaartan la ciyaari magaceeda buulka buul baa la dhaa
كعبان كابدن يمكن بسيف كاتيرا مين كابدن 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 لكن حقا بحوية حفيسكي دولد هوساء تقويد بولا مان ماذا بولا مانشا؟ محمد الأخوة حفليدة الأخوة حفليدة؟ هي محمد الأخوة الأخوة هي أنا أعرف أن هذا المكان marka chaans ba ka banaan buura ma qaybta shaaha nimankii reer burco waxaan leeyahay buura ma ku soo yaaca walaal barta chaans ba ka banaan ninka ugu horeeyay ee ka furta ninkaas waxa weeyaan wala bararaya lacagna ku faydayaan ugu soo yaaca inta ka badii waxaan u gudubnay biyo xireenka dabuug oo ka xiga magaalada dhanka waqooyi bari oo ku soo qaadanay waqti aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan asxaabta waa galab kale galabta waxaan joognaa duuleedka Burama magaalada Burama waxa ku yaala dam ama biyo xireen galabta marka waxaan doonaynaa in aan soo eegno biyo xireenkaas waxaan joognaa meel ay sok isqarisay oo geel badan daaqayo cadceeduna iyaduna way sii dhacaysa ina mariya aan soo eegno biyo xireenka ku yaala duuleedka magaalada Burama markii koowaad ani maano bi xireenka marka wali hore indhahay gumay qaban tilmaan ba ayaan ku nimid meesha laakiin imika waxay cadeynaysaa inaan u soo dhawaanay xurta dhirta duufa fadhida ay cadeynaysaa in aanu bi xireenkii u soo dhawaanay اسكيل عليه حي يا ربك ان عبد احمرته دادك هذا واحد دحسنا توحي دبوب توحن سيدي شيخي نو شيغي وخا لهدا دبوب بلدا مركا بيحرينك وحن كا هوره دنكا هوره انتي دونا بيحرينك ان سويغي دونا كابا داوين اني هوره سويان نمري يعني سعنا هل كان وحل عارك يا رات كا حيوانة ذاك لدوان كعبي بيها قابتن مضوحا
مركا راد كي أيدا كي ورابها راد كلون الجرينين حور آه يا إلهي لا أنت عندها وقوانا يا بيا فريا مركا بيا مركا الحري إمك هل كنا كلا حويين راد ورابع واركسان حويين راد كي ورابها مركا بيا مركا الحري على شو ده الواحد تاوي سو محدين مركا بيحرنكم مهم ديسو أدي أدي وبدن تاعي برتنا حورتي وفرده بيحرنكم سو قدني هل كا إنك دم بيسا وحبي عن ضحى بمرية نعسنا بيحرنك نمرية حاجة سنك سوريجنا halkaan waxa jira dad karto wasiiban doonta malaas ku dhici doonta namariye dhinaca kale ka wareegno asoo aragno bi xiran soo eegay ama baba ayo tiriye waxaan dooxi umba la xiray oo kaabada weyn lagu sameeyay marka كلي hospital ee inta soo metir boos qodan yahay raasadaarka saaran barka bi xiranka marka halkan waa akhri weeyaan qofkii ku dhaca oo dhamaatay marka bi xiranku intii aan mooday uu koon yahay halkan iga dambeysana waxa weeyaan dooxi baa iga dambeeya ay idinka arkaya waa ila 20 meter baan filayaa ama ila 15 meter ayaa ka wadan kor u kacsan tahay marka halkan caruurtu waxa weeyaan halis weeyaan inay ku dhacaan iyo meelaha qoyan oo kale halka qoyan qofku ku dhici kara aniga ma ka wada yara ku dhacayo waay xaqan oo aad u dheer tahay halkan biyiiba iga xiga dadka qaar oo marka meelaha dhaadheer fulaan naxnaxa inkastoo anugu yara dabaasheere garanayo oon hadda ku dhaco kor isku soo qaadan karo ama hadda yara loo igu dhinti mooyaane maasha allah waxweyaan wax lagu farxo duuxiina ilaa intay indhaha ku qabanayaan xagga hore weeyaan maasidaasu dubay waxbadan xaggaas ku qaransay waxaan u kacnay dhanka iyo bariga magaalada Burama anagoo tagnay goob loo yaqaano Dareen Macaane hal habeen ayaanu bartan u hoyanay awa waxaan kasoo salaamayaa meel la yiraahdo Dareen Macaane awa xasharaad baa duulaya tiigu soo gadaya halka laymoon ninkii caalim baa jooga maanta caalin aad buu shaqeeyay حبلاسو شدي شاهبو سمي بال شاهو عسان عسان مدب كيسا دار كسان حسيد انا هو وان او سمي نيكا حسيد داسو دبي حبدا حاجات مقرن سي دي قوك تالي مركا حبدا يلو دير كيلي ايو دبي حسيدي احمد انا كسو سلاما يا سومالي كمال بوي او يدي لي كسو دوادا كسو دوادا قبلك أفضل يا حسيدة بسم الله وما حلا وما حلا وما حلا واحد واحد حسن صحيح محل ورنشي دورا دورا يا سيدي أما حلا إلى بربر كبح لا بكى لا قلان بكى لا قلان مركا إن شاء الله أرورتا وحنو شرما بدونا إلا يدن كاس تري معاني أنا ما كبرت شو لكن حاجة قوق كي يبيها يطوعها يبي فريسيكا أيا إن شاء الله يقعد عليه أيا إن شاء الله تيجي دونا بركة وين صوت بعلم دونا بتقعد بس هذا هفاف أنا قنا هفاف أنا هف يا أقول لكن ما أنتي واحد القوس تبع أسكت ترتيب بلا يجي قاشامك ويالي أيا إن حقيقيا تغاني عقفتها محلو تري عقفتها عرف ما يعلم معها يا أنا ما لا يرى سوين بول كي ما أصلا أنا هو وان متر كلا وان متر ولا حس سوين أم بان أنا كده باشاون ماشي ما تقرنسا ما يعلم يا
عرفتين عرفتها عرفتها بحب اللون شراي يا هنا محي ها مكان عرورت إن شاء الله حاجة سمين شرمات دونا مقال قروح دون مكسو سمين دونا دون مرنا ورابا هر عرري إن هادو هر عرري موسوق عرري هادو بسدير ملا اندي إيش عركو ملا دلالة إيسا أو بسن قوة عزوة معي ديران عرقني يسكارو مكان شاهان حرق ما حكوا سمعني بيو الفلتر غري مركها إني لو ملحن كدرني هذي وحقي عالنا ورن طبلا لقى حيو بس ديز سعد وترنك يا بينو تشس أرتشس ودين بيحت رهلا إيه كودع كودع نخبة ما نخبة والله مت والله نخبة معها نخبك نخبك واتشيس بكل ما تي تشيس لا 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 ما اوكي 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 شيك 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 انت شاي وش وشاي ما ادري شاكين كو علي كو قوا ايش كو قوا يعني سيتي ايش قوا نو با نو كردي حسيده تو وي كردي وشاي كان يود مهد انا نقول هو عاصتي اريغا اتري فوش حلن نعبها تشيس اي واحد علي nin arabo waa wuxuu tagay meelaha qurbahaas ayuu tagay Yurub taas ee nin buu shaqayn jiray ee dadna nin kuu shaqayn jiray oo ay waxa dhacday markii meelaha khamriga cabayaan ay dadna oran jireen chess ee dadna wuxuu qaatay leey chess ee chess buu qaatay chair ee dadna wuxuu ku yiri ki arab ka buu ku yiri ee wani markaa waxayday bahasa sana waan leenahay idinku maxaa tirahaa anigu muslim baan ma isticmaalo sabaa wixii toodo macnaa wasiiri karasi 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 wuu mooy karasi la karasi dadna mid kale wixii garanaya ayaa u yimaan dambe karasi wax karasi wadani la kuraasi ay soo galay karasi ay dadku waxay kuraasi deeleg ma aan sidoo chestad نو ما استمس من اللي هندي بس من اللي ذا أري إيه لأنه كي كلاو شو يقول وروح أنا شير اسمها إيه وطن كله مركا قف قال مركا لا تعامشين هذي واحد ولا هاي في هذا وترجنا ما وحول أم خلاص الله زين خلاص وشك إن هذا واحد هذا وهذا أصلا هم الله هين ولا هي كان رهيبي واحد محيدة لقمة منوعي سجل الاف تي سي وحياة بقى استعمالها كلام عندك حاران من عندك كده وخمر زوما حياة بيا نمر الشعب إن أنا ما ساكوا ساكوا حلا وكتير نيو أدفانشر حقا أيو ترى معنا الله سبحانه وكان نكي تلمر با سلا سلا ده هره salaada hore jarmaadaya ninkii abduqanna xag hore ay isaguna si maraya marka maanta ama saaka waxaan soconaa dareen macaane insha Allah meesha qulux badan ma sii doonaa in badan baan la sheekay in badan baan la sheegay dareen macaane inay fiican tahay marka u taxmiseen aad baan energy u hayna maanta inaan xaq tagno partisan tag doona quruxda ilaa in soo badhigi doona waxa weeyaan duleedka uu qoyay magaalada Buurama haybina meshan hay qurux qab caankeeda muqaal ahaan ma dadku wada xumaanay dal xisada xisada muqaal ahaan waad leeyahay arkayo biyahaas ay caan ku tahay hay wax kale oo caan ku tahay ma garanayo biyahaas durdur mar ugu joogtaa mar walba joogtaa ha awlada bali ma tahay inta aad joogtay meshan xeelaha ku leeyahay kubadna waxa kamida waxa aygu yaraa badnaa ha den dadka sidii naayo kala imanayo rag dhalinyaro oo xabeen u hoyday halka hey oo afar nin aha ayaan wareys la yeeshay hey xalay maxaa waraaba aragteen baan ku yiri maxay hadaanay waxa wayaan oo biyaano soo aroora hey waan baqaynay kolba laga saaxanay inay guulaan hey qaar filayaa marka ha marka saan ku yiri saaxib buraha dhakadooda la saaxday maxay hadaanay ama dad baa idigu ka iman kara ama xawayaan baa idu cuni kara oo soo aroray maxay hadaanay ha u saaxanina baan ka yiri hey saaka wax dhaxteeganahay dooxii durdurkii dareen macaane oo goob aad qurux badan waa goob loo soo dalxiistago saa iga dambeysa
adku arkaysan background-ka dhagaxan qurux badan iyo durdurkii saaka waxa isku day doonaa goobtan in aan ku ogaano aan dhex socono muqaal qurux badan aan idin ka sameeyo marka waa gobolka Awdal magaalada Buurama duleedka magaalada Buurama goobtan imika inuu joogno ayaa ah goobta ugu xisaha badan ama goobta ugu qurux badan wabii xawl ku socda iyo dhagaxan aad iyo aad u qurux badan dadka badana halkan imaada ayaa dhagaxanta ku fariista dhagaxanta ku fariistaan waa meesha inta badan sawirada lagu galo aad aragteen sawirada bari macaane malaayi aad u qurux badan iyo xagaasi ka imanayaan oo soconayaan la dhacas maasha allah shirkadda iibka dhulka iyo guryaha magaalada Hargeysa kala soo xiriir la markaa shaashada